agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa toobar u soo xiray xilibanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Berbera, Gabiley iyo Burama. Toobarkan ayaa ujeedadiisu ahayd xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka. Waxana uu socday muddo shan cisho ah, waxana uu ka qabsomay Hotel Chase ee magaalada Hargeysa. Toobarkan ayaa intuu socday waxaa lagu lafagurayay khilaafaadyada kalesha golayaasha deegaanka iyo sidii xal loogu heli lahaa isla markaasina loo raaci lahaa shuruucda. Waxana markuu soo gabagabeeyay tababarkaasi hadal ka jeediyay macallinkii bixinayay tababarkaasi Umar Ali Abdullahi iyo sekretariga uu ka socday xafiiska GBLG-ga ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana ay ka hadleen muhiimadda tababarkan oo 12-kii koofiyadood ee hore aan hore ugu soo tababaranay sanadka bilowgiisii. Maadana waa step kale amba talaabo kale oo horey loo sii qaaday oo ah inta maxay ahayd xalinta khilaafaadka waana dee laf dhabarkii taa hore waxay ahayd bal arintii qaabka hoggaamiyeed ee kala duwan laakiin maanta halkii waxay isku timid halkii ay u dhimato ahayd xalinta khilaafaadka tababarna ma dhihi karno rag badan oo aqoonyahana oo dee ka socday ahayd laakiin aqoon isweydaarsi قيمة بذن أياك دعوة شن تعيش الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روحا أم هذا اللي يا اللي بنا ذيك السعودي تجمعين كبار ما قبلي يبربرة وهل كان مددي شن تعيش هاي كو قادن هي توبر كل حريري أما أقول سودارس كل حريري حل انتقالاتك xilbanaha ka kala socday degmooyinka Berbera iyo Burama ayaa ayagu halkaasii hadal ka jeediyay waxaana sheegeen inay soo dhaweynayaan toobarkan inta aan ka gudbo waxaan jeclaan lahaa in aan aad ugu mahadnaqo hay'adda UN Habitat oo aan filayo inay tahay tafan garaysay mashruucan tababarka waxa kaloo u mahadnaqayaa tiimka daadihinayay oo runtii aad moodo shanta cishe maanta maalaha ay ugu dambayso inaanay marnaba istaagin ama lagu kobcin karo aqoonta xildhibaanada. Waxaa kaloona u arkaa seminaarkani baahiyaha golayaasha deegaanka ay u baahan yihiin inaan ahayn oo keliya khilaafaadka laakiin development loo baahan yahay, horumarin loo baahan yahay, aqoonta xildhibaanada in la dhiso loo baahan yahay, qaabo badan oo kale. Mayor ku-xigeenada degmooyinka Berbera iyo Gibiley ayaa iyaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyay. Runtii mudane agaasime shantii cishaan joognay halka waxaan ka faa'iidnay casharo aad iyo aad oo muhiim ah runtii oo ka galo deegaan ahaan ama degmooyinka runtii anfac badan u yeelan doonaan. Waxaan jecelnahay inay wax weeye la weeleeyo casharada muhiimka ah ee bartan ku baranay ee ah khilaafaadka sida loo xaliyo iyo waxyaalaha keena. Runtii waa seminaar aad loogu baahnaa. Waxaan leeyahay wasaaradda inaad sii joogtaysaan baan u baahanahay mar walba insha Allah. Waxaan leeyahay annaguna waxaan ku dadaali doonaa in aan aqoonta oo ku saabsanayd xalinta khilaafaadka in aan wax badan oo ka baran doono runtiina aan ku dabaqi doono cilmi ahaan iyadoo noloshu ay tahay khilaaf oo nolosha uu la soo bilaabay khilaafku oo marnaba aanu khilaafku maaragtay istaageynin haddana waxa la doonayaa si cilmiyaysan oo leefaliska u maro inaynu xalino. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxaana uu ku dheeraaday xalinta khilaafaadyada. Ugu dambeyntiina waxa uu soo jeediyay casharadii halkan ay ka qaateen in ay ku dabaqaan shaqadooda. Nolosha sideeduba dee khilaaf bay ka samaysan tahay laakiin xikmaddu waxa weeyaan in khilaafka yimi qaabka loo xaliyo ee loo maareeyo ee looga gudbo. Khilaafaadku horaba seen u soo sheegnay wuxuu noqon karaa mid golaha deegaanka dhexdiisa ka dhex dhici kara oo idinka dhexdiisa iskhilaafi kara. Qaabka aad u maareysaan iyo qaabka aad u xalisaan ayaa looga baahanyay inay qaab ay xikmad iyo aqoon iyo mid diiniyo runtii ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa carab iyo labadiisa daanba isqariina in xildhibaan iyo maayarka isqariinaan, in maayarka iyo xildhibaanada dhexdooda isqariinaan amaba ay iskhilaafaan. Laakiin waxaa laga yaabaa xildhibaan inaguna badan xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, xubinta golaha deegaanku xasaanad bay leedahay, maayarku xasaanad buu leeyahay,
إن قاب كادو حلين إنسان ونقضه قاب كنستركتيف أو واحد لسه يسوق أو واحد بالبريريني وحلا وجه ده وحلا جاي بمركي مشكلة ما ده أم بابا وحلبان وماير كسيرة قبطان لقيا بماير كينو قلدي هاي لقيا بحلبان كينو لبادا بقالت كلنا عضونه هكي مادي لكن انت بدن واحد نقول بدن انو ارقنا حلبان نليل ايا ماير كي اي كرسوري دي سيه نليش هو دستوري حقنا وولادي لكن قاب قادو نليل ايسو ايا واحد كو ايدين ايسو لبا وحوو يكتر جويسا waxay u noqonaysaa horta degmadii aad matalaysay dadkii aad matalaysay waxa aad ku hadlaysaa saameyn buu ku yeelanaya asalka iyo xiralka ay soo doonato ninka inta ka wada wax weeyaan idinku marka wanaagsanaataan aad wax fiican iyo fariif aan aad ka bixisaan dadkeena inta wanaagsan baa kor ka soo maraysa inta wanaagsan baa baarlamaanka imanaysa inta wanaagsan baa geelahaasha deegaanka imanaysa in aan sawir noocaas ayuuna fariin noocaas aynu gudbinayno doolina aad iyo aad baa